maamulka gobolka banaadir ayaa maanta waxa uu howl nadaafadeed ka fuliyay degmooyinka shibisi iyo booneere ee gobolka banaadir sida ay warbixinta warkaasi magaalada muqdisho ay nooga soo dirtay wariyahayaga sayna maxamed aadan xilli maalmihii dambe degmooyinka gobolka banaadir ka socdeen olole nadaafadeed ayaa degmooyinka shibisi iyo booneere waxaa laga sameeyay olole nadaafadeed oo xoogan. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir Basma Caamir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir Jawaahir Barqab ayaa qayb ka ahaa ololihii nadaafadeed ee saaka laga sameeyay degmooyinka Shibisi iyo Boondheere. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir Jawaahir Barqab. Waxa ayna sheegtay ololaha nadaafad in lagu xoojinayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka oo ahaa in ololaha nadaafadeed ee gobolka banaadir laga shaqeeyo inaan awaamiirta madaxda gobolka banaadir iyo kuwa qarankaba aan fulino haddaan nahay shacabku ku dhaqan caasimadda annagoo maartay matelayno oo aan isleeyahay haweenka waxay lafdhabar u yihiin horumar kasta iyo isbeddel kasta sharaf ay noo tahay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasimaha nadaafadda gudoomiyaha ku simahan ah ee maartay degmada Shibis Maxamed Xasan iyo ku xigeenka arrimaha bulshada dhammaan consulka degmada Shibis oo isxilqaamay inay saaka aan ka shaqeynayno oo aan taaganahay waddadii wadnaha ilaa Sancay inta u dhaxeysa afarta jirdiin aan taaganahay waxay ila tahay marka mudan gudoomiye waa kaaga mahadcelinayaa Basma oo aan isleeyahay waa tiirarka ugu adag gobolka Banaadir waa gabar bulshada ka timid dareemaysa baahida iyo xaaladaha lagu shaqeynayo marka waxaan aaminsanahay salka degmada meesha ugu hoosay ka timid maantana waxay u taagan tahay inay bulshadii annagoo aan isleenahay haween ahaana way idinku matalaysaa waa gabadha miiska talada gobolka noo fadhido waa gabadha aan ku tashanahay waa gabadha aan isleeyahay gudoomiye degmay noqotay waxay soo qabatay magaaladaana waa magaaladeedii gudoomiye Basma dareenka aad rabtid caasimadan inay sida barmisa samaadka ay noqoto haddaanahay haweenka gobolka banaadir heer degmo iyo heer gobol waxaan diyaar u nahay inaan shaqeyno maamulka gobolka banaadir waxaa ka go'an shaqo ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay maamulka gobolka banaadir in uu diyaar u yahay in bilicda caasimada Muqdisho laga shaqeeyo maanta ah maalin khamiis ah taariikhduna ay tahay 10 bisha agoosti 2018 baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ahaa xaaladda isxilqaan barnaamijka isxilqaan oo baaqi madaxweynaha ahaa tilmaanti madaxweynaha ahaa ayaan ka jawaabaynaa haddaan nahay maamulka gobolka banaadir iyo bulshooyinka ku nool caasimadda gobolka banaadir sidaad ogtihiin barnaamijka isxilqaan qof kastoo muwaadin ah waqtigaaga sii isbuuci 2 saac iyo bar ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku dhawaaqay waxaana rajaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ee joogta inay baaqaas ay qaadatay gaar ahaan haweenka u dhaga nugla waddanka inay wax ka qabtaan 30 sano burburka lagu jiray waxaa dalka soo ambabixiyay waa haween haddana waxaa u jeediin jimcadii saddexaad waaye wiigii saddexaad waa intaan shaqeyneyno waxaana shaqeynayo bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka banaadir gaar ahaan u badnaaday haweenka soomaaliyeed maasha allah soomaali kebel waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay waa tv u horseedsan inay bulshada meel kasta ee joogto wacyigelin hadday noqon lahayd hadday baraarujin lahayd noqon lahayd hadday shaqan noqon lahayd inay garab istaagnaato ayadana aadan ugu mahadcelinaa Zainab Maxamed Aadan Soomaali Cable magaalada Muqdisho